magaalo walba hal gabay ayaa la soo maray Soomaaliya oo dhan. Maantana Soomaaliland bay taagan tahay. Marka gabagii baan magaalo kasta oo dego markaan airport-ka ka deganay aan tirinayay. Hargeysa inaan ka reebo ma rabo. Waxa ay daltabiya ay haysay haddaan imid dalkaygii. Hargeysana ka soo degay. Anigoon dareen qabin caawan dug leeyahay baan ira caawan dug leeyahay hadiyad. Marka waa baashaalaya ilaa intaan imidna waa baashaalaya inkasta oo wadna kurkur ay nagu haysa doorashadu siday ku dhamaanayso. Laakiin hadda faystooyinkii noo bilowdeen xaqiiqatan sidaan doonaynana way u dhamaato maasha Allah maasha Allah. Yeah.